إنا لله وإنا إليه راجعون. الله قبرك هو سئية وحمانت حبالها سسكلية كالبيت في مجال دبور ما أسقر اللوغو سميي مرحوم محمود شيخ عبد الله عيقي أوسو قبت حل الوسير نمي برا سابقو متدى ديرا يسو مريكو والكاوضل وحانا آسكي سماتك كقيب قلي مسؤولين كسعودي توب يسو مالي لان مامول كوبال كتيك مدع مدح دقميت وحكرت مسؤولين أقويها نو سياسيين يبلوشة قيبها يكالتوين وحانا سلاتي كناسدة كتي مسؤولين تيكوبتا كهد لا إله وقبريين إن نحريس تيكشن نو كورابي يهلدي يقرابة يقرن كسو مالي لان وكبحين سميلي ما سادقو كسيو marka oo horeysa waan u tacsiyeenaynaa ilaahay ha u naxariisto qabrigana ha u nuuro jannatul firdawsana ha ka waraabiyo qoyskii iyo ehelkii uu ka baxay iyo qaranka Soomaaliland waan uga tacsiyeenaynaa dhamaanteen ilaahay samiriye iiman hay naga siiyo wa abdullahi taahir wa istifiga caalamiga saab magaalada Burama ilaahay jannada ha geeyo runtii qof ma ku dhinto waa la amaanaa laakiin anagu jaar baan ahayna waan garanayaa maxamed shaq abdullahi ciige inabadiisana saxaabaan u nahay ilaahay jannada ha geeyo kullu nafsin daaiqatul maut qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dhamaan oo ka tacsiyeenaya bataqaanaa ee geerida ku timiday maxamuud cabdullaahi ciige wuxuu dhashay 1942 gii buu dhashay sidaan taariikhda ku maqlay mar uu ii sheekeynayaa allah uu naxariistay ayuu yiri taariikhdaas aan dhashay buu yiri waxbarasho kala gedisa muu soo qaatay la foolana uu ka soo baxay jaamacado kaloo dibaddaana uu soo qaatay wuxuu ahaa nin ku wanaagsan xagga aqoonta iyo tacliinta waxa kaloo ahaa nin xagga siyaasadda ku wanaagsan ilaahay jannadii ha ka waraabiyo horta maanta waxa inoo eeguna inaan u ducayno alle eheladiisii sabiriyey iman allaha siiyo isagiina ilaahay jannada ha ka waraabiyo inagu camalkiisa barhun baynu arkaynay qof walba barhun baan aragnaa intee kale ilaahay baa inaga xoogaalsan allah u naxariisto allah u naxariisto ilaahay ilaaha qabriga ha waasiciyo aakhirana xisaabtiisa ha u fududeeyo ilaahay sabiriyey iman dhammaanteen ha ka siiyo sida ay dadkuba wada sheegeen balrasaasku aan ka dhawaajiyay waxaan nin qaran nin dadka iyo dalkaba u fiican buu ahaa ilaahay ergadaasu maanu nahay wax kaloo aan ka sheegi karaa ma jirto qof wanaagsan buu ahaa baan qirayna ilaahow naga aqbal ilaahow dadkii uu ka tegina samariyey maan sii innaa lilaahi wainnaa ilayhi raajicuun sida uu brofesoorka iyo ummaddu iyo mixile iyo cid waliba sheegtay runtii bada saabka waxaanu ahayn dadkii soo wada bilaabay maamul ahaan maamuladii soo maray dalka ee ka jiray maruu wasiirahaa iyo maruu bada saab ahaaba runtii bada saabka intuu ahaa waxaa aada loogu xasuusan karaa marnaba muu hayn bada saab sida la sheegay yacnii rusheega xaqada ku aadima oo aan hortiisa mooye dabadiisa dadku waxay shubayaan aan dhegaysan lala faqin dhegta wax loogu qaban maamul adag nin go'aan leh ummadda wuu soo shaqeeyey waan u ducaynaynaa eheladiina waxaan leenahay ilaahay samiriye iimaan ha ka siiyo dhammaan ummadda reer Soomaaliland gaar ahaan eheladiisii allah u naxariisto walaalkeen maxamuud sheekh cabdillaahi ciige anigoo ku hadlaya magaca ergada ka socotay gobolka faafan gaar ahaan degmooyinka awbare iyo harawa allah u naxariisto ilaahay naxariistii janna maxamuud allah siiyo ilaahay innagana sabriyeen iimaan ay naga siiyo waxaan haddan aan ka soo qayb galnay aaska maxamuud sheekh cabdillaahi ciige allahu naxariisto taariikhdiisa waxaa ka soo sheekeeyey xubnihii horeeyey annagu laakiin degmo ahaan degmada awbare ayaan ka soconaa ergada ka socota waxaan haggan u nimid inaan ka qayb galno aaska marxuunka sida marxuunka maxamuud sheekh cabdillaahi ciige allah u naxariistaan leenahay allah u naxariisto marxuum maxamuud sheekh cabdillaahi ciige oo maanta aynu geeridiin sii joogno ilaah weyna waaxidka waxaan uga baryaynaa inuu naxariista janna ka waraabiyo dhammaanteenna uu samireymaa ka siiyo maxamuud sheekh cabdillaahi ciige maanta waxa weyan waa magac waa meyd weeyaan nin walba taasuu ku dambayn doonaa ilaah baa wuxuu leeyahay kullu nafsin daa'iqatu lmowt nin walba u dhiman doonaa maxamuud waa sidaa la sheegay ilaahay waxaan u baryaynaa inuu ilaahay u naxariisto naxariistiisa ballaadhan jamac aada u badan baa ku tukaday taasina waxa weyaan waa barye ilaahay loo baryayo ilaahayna uu aqbalaa muxuu ahaa dadka baryaya
محمود مدرب بنجار هين أنا وحن أدو حسوسا كان بارن بأمه وعامل هو يدي أصلا مفلا هو يدي وأدو جعلا بل تاب مركبان كهاي إنا لله وإنا إليه راجعون عبد الرساق عمر معدوليو تلفزيون كسي بي اي بورم.